dhawaada warka habeen ma calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saaro gambeelka furo daa wararka ugu dambeeyay waa habeen asin ay soo galayso fartaag oo dhacdadii maanta maxkamad kula tiigsanaya madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay asigoo ka tirsan xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ah ee xisbiga madasha qaran ayaa waxa uu sheegay in maanta diyaaradda laga soo celiyay asigoon u socdo deegaankii laga soo doortay maxkamad ayaa la tiigsanaya madaxweyne farmaajo kadib markii maanta diyaarad ka duuleysa garoonka aadan cadde ee laga reebay sanatarada kale ah cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag iyo iftin xasan baasto oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa waxay muqdisho ku qabteen shir jiraa'id oo si kulul uga hadleen xayiraadii lagu soo rogay isla markaasina ku tilmaamay mid ceeb ahay diyaaradda laga reebay labadaasi senator ayaa siday meydka allaha u naxariistay wasiirkii waxbarashada jubbaland macalin maxamed ibraahim oo dhowaan ku geeriyooda dalkaasi hindiya kaas oo maanta lagu aasay magaalada kismaayo fartaag ayaa sheegay in amarka looga reebay diyaaraddaasi uu soo bixiyey diyaaraddaasi u socotay magaalada kismaayo ay bixiyeen taliska nabad sugidda soomaaliya oo wasiirka iyo wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalka soomaaliya master omar senator fartaag oo ka tirsan xisbiga madasha qaran oo hogaamiyey madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ayaa ka dhawaajiyey in falkaasi xayiraadda ah ee lagula kacay ay maxkamad kula tiigsan doonaan madaxweyne farmaajo oo sida uu sheegay sharciga lagu doortay ku tumanaya iyo taliska nabad sugidda oo ku eedeeyey xayiraaddii maanta iyo arrimaha ka taagan gobolka gedo maxamed cabdilaahi farmaajo dastuurkii lagu doortay ayuu ku tumanayaa isaga oo adeegsanaya taliskiisa nabad sugidda marka warbaahintan kala hadlayaahe dastuurkii lagu doortay madaxweynaha meesha ay uga qoran tahay in senator gobolka laga soo doortay aadaya oo tacsi wada diyaaradda laga reebi karo waan ka rabnaa mana ka aamusayno ilaa maxkamadda ugu sarraysa dalka waa isla gaaraynaa maadaama uusan badalku lahayn maxkamad dastuuriga ah ayuu sii raaciyay hadalkiisa master fartaag senator cabdulaahi fartaag ayaa sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya uga baaqay inay ka dhaydhiyaan falka noocan oo kale ah oo dalka ka socda isagoo ku celceliyey in talada dalku ay god ku sii dhacayso islamarkaasina loo baahan yahay inay fadhiga ka kacaan labada aqal ee baarlamaanka guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal waxaan rabnaa arrintaas in aysan dhayalsan baroortu orgiga ka weyn maanta waa lagu dayaa biri mar kale ayaa lagu dayaa ayuu yidhi maalinka dambe waxaa imaanaysa albaabada ha loo xiro labada aqal inay dhahaan waxaa hubaal ah yidhi nimanka aan maanta arkayay inay biri dhahayaan labada aqal ee baarlamaanka way xiran yihiin wax hadli karaana ma lahan ayuu hadalkiisa sii raaciyey senator cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag oo lagu soo doortay deegaanada jubbaland si kastaba ha ahaatee shirkaasi ay qabteen labadaasi senator ayaa si weyn u cambaareeyeen falkii lagula kacay maanta iyagoona eedeen xooggan u jeediyey madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay inay maxkamadda si toos ugu dacweyn doonaan ee senataradani ayaa sheegay in baarlamaanka ay fadhiga ka kacaan qof kasta ay tan oo kale qabsan karto dhinaca kale fanaan saalax carab oo dib u helay xurriyaddiisa asigoona shaaciyey cadaawad cusub sida uu hadalka u dhigaya fanaan saalax carab oo in muddo ay ku xirnaa magaalada hargeysa ayaa maanta dib u helay xurriyaddiisa kadib markii uu dhowaan xabsiga kasoo dhex duubay cod uu ku sheegay inuu yahay nin yemeni ah oo u heysa soomaalida sababta rasmiga ah ee ka dambeysay xariga fanaanka ayaa ilaa hadda caddayn inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in loo haysto inuu ka wada haysay magaalooyinka hargeysa iyo muqdisho oo kasoo laabtay markii xabsiga loo taxaabay xukuumadda soomaalilan ayaa xabsiga dhigtay fanaaniinta iyo wariyaal u socdaalay magaalada muqdisho middaasi oo ay u aragto dembi laga galay qaranka soomaalilan arrinkaasi oo ay dhowr jeer dhaliilo kala duwan loogu jeediyey xukuumadda muuse biixi xilli ay ku dooday inay ka go'an tahayso inay ka go'day soomaaliya xukuumadda muuse biixi ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay inta badan xirirto qof kasta oo caan ahay oo u socdaala magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya fanaan saalax carab oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka yeman ayaa sheegay marnaba abaal kala dhexeyn fanaaniinta soomaalilan middaasi sii if bixinaysa cadaawad cusub oo dhowaan ka dhex qaraxday fanaanka iyo kooxda fanka ee soomaalilan saalax carab ayaa bulshada reer soomaalilan xisbiyada mucaaradka iyo jaaliyaddiisa yeman ee gudaha soomaalilan uga mahad celiyey dadaalada ay ku bixiyeen inuu dib u helo xurriyaddiisa fanaanka ayaa muddo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada hargeysa iyada oo ay la soo daristay xaalad xumo caafimaad oo xilkasnimo gebi ahaanba loo diiday inuu helo adeeg caafimaad isla markaasina khatar uu ku sugnaaday si kastaba ha ahaatee maanta ayuu dib xurriyaddiisii u helay master carab dhinaca kale madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariim guuleed oo laba su'aalood dowladda weydiiyey ciidanka itoobiya madaxweynihii hore ee galmudug iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha soomaaliya cabdikariim xuseen guuleed ayaa su'aalo ka keenay sharciga ay dalka ku joogaan ciidamada itoobiya ee ka tirsan
amisom isla markaasina sheegay in su'aalahaasi loogu jawaabo ama ay ugu jawaabto dawladda federaalka Soomaaliya master guuleed ayaa suluugsan habka ay ciidamada Itoobiya ku joogan gudaha dalka Soomaaliya waxaa la og yahay in baaritaankii ay amisom sameysay diyaaraddu ku burburtay bartaale ay soo rideen ciidamada Itoobiya kuwaas oo aan ka tirsanayn kana amar qaadan taliskooda amisom iyadoo ay taasi jirtaa uu siyaasigaani weydiiyey dawladda federaalka Soomaaliya laba su'aalood oo ay tahay inay ka jawaabaan kow ciidamada Itoobiya ee la sheegay inay soo rideen diyaarad darcigee ayay dalka ku joogaan kuna soo galeen mala xor keenay sharciga sidoo kalena golayaasha qaranka ma ansixiyeen labo yaa qaadanaya mas-uuliyadda dadkii Soomaaliyeed oo ay dileen xadgudubka ay ku sameeyeen madax banaanida dalka iyo dhibaatada ay geysteen ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee diyaaraddii soo riday inkastoo arrintaasi aan si weyn loo falaqeyn haddana dawladda waxay ku qasban tahay inay ka jawaabto su'aalaha la hor dhigayo waxaana laga sugayaa sidii ay uga falcelin lahayd dhibtaasi dhacday ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee galmudug ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid noqon doono musharaxiinta xilka madaxtinimada dalka isu soo taagi doono marka la gaaro waqtiga xiga ee doorashada ee 2021ka waxa kale gabadhii talyaaniga laga sii daayay al-shabaab oo lagu soo dhaweeyay dalka talyaaniga gaar ahaan magaalada Roma gabadh u dhalatay dalka talyaaniga oo afduub loogu haystay Soomaaliya ayaa saaka ka dhoftay magaalada Muqdisho iyadoo lagu soo dhaweeyay magaalada Roma ee caasimadda dalkaasi gabadhaani oo lagu magacaabo Silva Romano ayaa shalay la sii daayay waxaana loo soo gacan geliyay ciidamada amniga ee Soomaaliya iyo kuwa caalami ah oo iskaashanaya sida ay sheegeen mas-uuliyiintii dhinaca amniga ahi gabadhan ayaa waxaa bishii November ee sanadii 2018kii ay dabley ka abduubteen deegaanka Kilifi ee dalka Kenya waxaana kadib la keenay gudaha Soomaaliya dhulka ay ka taliyaan Al-Shabaab ilaa ay hadda macadda cidda ka dambeysay sii deynteeda oo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Master Conte uu shalay rasmi ahaan ugu shaaciyay bartiisa Twitterka ahi dayuurad gaar ah oo Silva ka qaaday Muqdisho ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Roma xilligii labadii duhurnimo waxaana dadkii soo dhaweeyay ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha oo dalkaasi ee Talyaaniga wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno ka mid ah qoyskeeda iyadoo ku labisaneyd xijaabka haweenka Soomaalida xirtaan isla markaasina madaxeeda xijaabneed akala safiirka Soomaaliya u joogay dalka Masar oo geeriyooday Allaha u naxariistay waxaa maanta dalka Kuwait ku geeriyooday safiirkii Soomaaliya u fadhiya waddanka Masar iyo jaamacadda carabta Cabdiqani Maxamed Waciis sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay isla markaasina warbaahinta qaarkood la soo bandhigay danjira Waciis oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay ayaa u geeriyooday cudurka sokorta ah sida ay xogta ku heshay warbaahinta qaar sidoo kale marxuumka ayaa muddo dheer soo ahaa diblomaasiga ka soo shaqeeyay arrimaha dibadda iyo waddamo badan sida dalka Liibiya Cabdiqani Maxamed Waciis oo sidoo kale waaye arag ahaa ayaa shaqo bilaabay sanadii 1970kii Allaha u naxariistay marxuumka ayaa ka mid ahaa safiiradii dhowaan loo yeeray balse ma uusan saameyn isbedeladii ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo si kastaba ha ahaatee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka tacsiyeynaysa Cabdiqani Maxamed Waciis iyo bulshada Soomaaliyeed.